xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray maamulka Jubbaland ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada Jubbaland ee degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Dhexe. Taliyaha ciidamada daraawishta Jubbaland Mahad Maxamed Islaam ayaa xirada ciidanka degmada Afmadow ku soo dhaweeyey xildhibaan Xasan Yare oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Mudane xildhibaan, ku soo dhawow Afmadow iyo xirada ciidanka daraawishta Jubbaland ee degmada Afmadow, waxaan si kal iyo laaba kugu soo dhaweynaynaa macnihii taaliska ciidanka daraawishta ee degmada Afmadow. Anigoo ku hadlaya codka saraakiisha iyo ururka ku soo dhawow gamco furan iyo qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Raggan waa saraakiishii ciidanka daraawishta, taaliskana waa taaliskii ciidanka daraawishta weeye. Waa xeradii hadda ka hor afgembiga Jubbaland uu ka dhici gaadhay ee la isku dayey ee fashilmay weeye. Xafiiskan waa xafiiskii uu ka dhacay afgembigii dhicisoobay. Adiga iyo tiimkaaga ka socda aad hogaamineysa ka socda wasaaradda caafimaadka waan kusoo dhaweynaynaa si kal iyo laab leh kugu soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawow mudane gamco furan iyo qalbi furan iyo deegaankaagii iyo magaaladaadii iyo dadkaagii iyo ciidankaagii kusoo dhawow. Dhankiisa xildhibaanka ayaa ciidamada ku bogaadiyey sii wadada howlaha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Aad ugu faraxsanahay inaan ku suganahay xaruntii ciidamada daraawiista ee dowlad goboleedka Jubbaland ee degmada Afmadow, inaan la joogo taliyaha guud ee ciidamada daraawiista ee Afmadow iyo saraakiishiis. Waxaad tihiin dadka aan ku seexanno anaa xildhibaan federaal ah oo jumhuuriyadda federaalka Soomaaliya idinku matalaana. Idinkana waxaa nagu matashaan difaacidda dalka iyo dalka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan deegaanka Jubbaland. Qaadan oqola sharaf ah oo taliyaha noo sameeyey aan ka mahad celinaynaa anigoo wafdi aan hogaaminayaba. Annaga meesha waxaan u imaanay inaan u kurgalno xaaladda caafimaad, waxbarasho, amni bulsho ee magaaladan. Ugu horeyso in isbitaalka magaalada iyo howlihiisa aan soo afjarno. Cabdicasiis Haykal, Radio Telefishka City, magaalada Muqdisho.